wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed bare ayaa aasane kadib gaaray halkii uu ka soo bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ee iskuulka cali xuseen oo ku yaalla degmada wadajir ee gobolka banaadir maamulka iskuulka ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka in imtixaankashahaadada imtixaanka qaran ee fasalka abaoaaad isna dugsiyadka ay nagu soo booqdaan ama ay noo dahfuraan wasiir maxamed bare maxamuud oo ah arday ka mid a ardada iskuulkii aa toddobadii eiskuulkii ka baxday waxay noo noqonaysaa taariikh weyn sidoo kale waxaa sharafeyn inuu nogala soo qaybgalo gudoomiyaha degmadudijir axmed cabdulla afrax oo asagana ah shaqsi degmada waxweyn kasoo qabtay aada yo aad ayaa u mahadsantihiin iskuulka ayaa haatan waxaa ka soconaya imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada isagaoo halkaasi ka daafuray imtixaanka wasiirka ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay

taasoo maanta marmar ka dambeyso marxaladda iyo wadciga dalkeen uu soo hagaagayay maanta aan fadhino kursi iomiis aan dul fadhino laakiin nasiib wanaag annaga waxaan ku soo bilaabnay kalaaska macalinka minteeda qeybo ka midan haddi ay ka joogaan ilaa iyo toddoba camal aan soo arkay ay ka joogaan sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa gaaray iskuulka dhamme yaasiin cartan oo ku yaala degmada dharkeenle ee gobolka banaadir isaga oo sidoo kale halkaasi ka daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee soomaaliya gudoomiyaha degmada dharkele ee gobolka banaadir ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasiir soo dhawow delmadaadi dermada wataqaano waa dermadaadi laggama sheekeenayo ardayda imtixaan ka qayb galaysa waa soo aragtay sidaay yihiin si nabadahoo barwaaqaaho bashbashi ku socdaan maxaa la yidhaahdaa insha allah waxaan rajeynnaa inu ugu dhammaado intixaanka intaberi u socdo si nabad ah har a habeenna saasan udur taagannahay iskuullo kale bdana ka socdaan dharkel ku yaalo sida baarbe iyo dire insha alla ayagana waa arki doontaa duu ilahdmu si nabadeed u socotaa wasiir maxamed bere ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro iskuulka oo arday badan ay ku galayaan imtixaankasanadusiyedkadanigu waxaawsadaa idin sheegay wadajiraan ku dhasho wadajiran kusoo barbaaro iskuulkeygaaan kasoo bilaaba birimada iskuulkan waxaan u soo doortay oo dharkeynley iskuulle badanaa looga gelaa imtixaanka iskuulkan laakiin waxaan usoo doortay asagana taarikh kaleoo gaar ah ayuu igu sultanaa kaasoo ah waa iskuulkii brimaryga ee uga baxday hooyaday aniga maa sababta u ahayd heerka maanta aan nolosha ka joogo ama heerka aan maanta joogo mar kal farxada i tahay inaan soo booqdo mar iskuul deegaankeygi ku yaala ee maxaytoo degmada dharkeynley mar kale inaan soo booqdo iskuulkii hooyada ee brimaryga oga baxday oo asagana taariikh weyn nogu lahaa muqdisho iyo gobolada dalka soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk soomaaliya iyadoo ay ka qayb galayaan in ka badan soddon kun oo arday oo ku kala gelaya boqol toban iyo afar xarumooda oo loo asteeyey in lagu qaado imtixaanaadka qaranka ee fasalka labiyo tobnaad zakari axmed muuse t v gi shabeelle